munaasabadda maalinta dhalashada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo lagu qabtay xarunta markiiska ixya culimuddiin ee xerada ifo ayaa lagu aftaxay. ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا waxaa ka soo qayb galay arday culimo iyo bulshada qaybahooda kala duwan waxayna qaar ka mid ah dadkii isugu imaaday goobta muujiyeen dareenkooda ku aadan xuska mawlidka waxaan aad ugu faraxsanahay aan isku imaanay dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam yaan isku imaanay waxaa weeye ardadii dhaqan la socotaa iyo madaaristii madinatul ashcariya anigoo afkooda ku hadlayo aad baan uga faraxsannahay anigoo soo dhowaynayno waa maalin aadeen oo faraxsannahay waa maxabada nabigeena maalintuu dhashay bishuu dhashay iyo maalintuu dhashayba maanta waaye maalinta 20-aadka aan dabaal degayno madrasada ikhraana ku socda maanta aad iyo aadan uga faraxsannahay maasha socdaal dheer ayay ku soo mareen dariiqyadii xerada ifa waxayna soo bandhigeen ضحى على كل مسلم كما قال تعالى قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله سيجمعكم لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول المرء مع من أحب نحن نحب رسول الله صلى الله عليه وسلم قيل خير الكلام ما قل وذل qaban qaabiyaha xafladda xuska dhalashada suubaneheena calayhi salaatu wasalaam sheekh cabdiladiif shariif axmed ayaa faahfaahiyey ujeedka iyo muhiimadda dabaaldegga mawliidka oy sanad kasta qabtaan xilligan oo kale maanta waa maalin barakaysan waxa ay ku beegan tahay bisha mawluud 12-keeda maalinku xabiibka dhashay salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayay ku beegan tahay meesha aan joogin ma aha marka dabaaldega nabiga calayhi salaatu wasalaam loo dabaaldegayo waqti kasta ayuu jiraa waxaa markaan idin sheegayaa mawluudka xafladda dabaaldega xabiibka salaatullaahi wasalaamu calayhi qofka sanadkan u dabaaldega 12 bilood kadib wuxuu gaarayaa heer uusan gaarsiisneyn markii xafladdaas uu dabaaldegayay وبرحمته فبذلك فليفرحوا قف والبا هلكان اي او قرنتاي اياداس waxay ka turjumeysaa nabi muhammad dalashadiisa iyo imaatinkiisa adduunyada uu imaaday in lagu farxo taas ayaan u dabaaldegayna insha allah taala adanka kale waxa loo duceeyay dadka iyo dalka soomaaliyeed roob iyo nabad allah ina siiyo midnimo iyo muwafaqo allah ina siiyo ilaahay midnimo iyo muwafaqo ina siiyo roob iyo nabad baynu u baahanahay Allah ina siiyo caafimaadna Allah ina siiyo caqligeenna Allah inoo barakeeyo cibaado barakal Allah ina siiyo caafimaad barakal Allah Maxamed Baaruud Xuseen warbaahinta Star dadab